waxaan ahay oday ku nool xaafada Saybiyaano in muddo aan ku nool waligeen ku nooleen haddana aan ku noolanayn jacalna waxay la sheekaysan dadka lacagta waa weyn haysta kaliya la sheekaystaan dadka dayarta iyo dadka madaxda u yihiin ma ma yaqaanin dadka lacagta haysta kaliya la sheekaystaan waxa weeye magacay waxa weeye Xeenoosh Dr. Xeenoosh baa la yiraahdaa waxaan ahay oday magaalo waxaan ahay oday ku nool xaafada Saybiyaano in muddo aan ku nool waligeen ku nooleen haddana aan ku noolanayn jacalna waxaan u mahadcelinayaa ninka la yiraahdo madaxweyne qorqor oo ah nin bulshada aad uga damqada oo madaxda ka yahay iyo kuwa madaxda ka ahayn baad uga damqada cabashadeenuna gaartay hadalkeenuna kor u qaaday waxaan leenahay Allah barakeeyo madaxweynaha ummadda Soomaalida baan u rajaynaynaa u rajaynayno galmudug kaliya marka haddii Allah ku roon yahay waxaan ka rabnaa madaxda kale ee madaxweynaha qarankana intuu fariintiisa idin soo gaartay cabasha innaga u geynaa cabashada wuuna naga aqbalay wuuna naga qaaday wuuna noo qeyl dhan qaaday wuuna noo soo celiyay qeylaanteenada wuuna noo soo celiyay qeylaanteenada waana ku mahadsan yahay meesha uuna dhagay madaxweynaha qaranku nagu dayacay buu isagu noogu yimid ninka gobolka Banaadir xukuma waxaan leeyahay ha garto dantiisa dadka shacabka oo madaxda ka yahayna maalin walba in lagu ooyo oo la barakeeyo oo la dilo isna uu ku daawado ayuu ku yahay guddoomiyaha gobol hadduu ku yahay jawaabtadaasaa laga rabaa waxaan leenahay madaxweynaha qaranka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha gobolku waxay la sheekaysan dadka lacagta waa weyn haysta kaliya la sheekaystaan dadka dayarta iyo dadka ee madaxda u yihiin maba yaqaaninba dadka lacagta haysta kaliya la sheekaystaan madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha gobolku waxay la sheekaystaan oo ay u sheeko qaataan oo la shushubtaan dadka lacagta waa weyn haysta bis lama sheekayn dadka dayarta warna kama hayaan waxaan leeyahay ha u soo noqdeen dadka ay shacabka oo madaxda u yihiin guddoomiyaha gobolkana u soo noqdo madaxweynaha qarankana u soo noqdo hadduu madaxweyne doonayo weeyo oo xil doonayo weeyo sumcadooda dib ha u dhiseen baan leeyahay. Abka Dahab Plus oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.